ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyre oo socdaal shaqo ku soo gaaray caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa xariga ka jiray garoonka diyaaradaha magaalada oo si heer sare loo dhisay. Ra'iisul wasaaraha ayaa munaasabadda daafurka waxa uu sheegay in dhameystirka dhismaha garoonka ay astaan u tahay sida dowladda Soomaaliya ay ugu go'an tahay dib u dhiska Soomaaliya, kaabayaasha dhaqaale iyo isku xirka dadka Soomaaliyeed ee ku kala nool daafaha dalka iyo dunida inteeda kale. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyre oo dhankiisa halkaasii ka hadlay ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in dowladdu ay sii wadeyso mashaariicda horumarineed ee bulshada loogu adeegayo, waxaana uu sidoo kale ballan qaaday in wadada isku xirta garoonka iyo magaalada Baraawe ay dowladda federaalka Soomaaliya dhiseyso si ay qayb uga noqoto horumarka guud ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxa uu sidoo kale xusay in dhismaha garoonka diyaaradaha ee la dhammaystiray oo leh wado ay diyaaraddu ku orodo oo dhererkeedu yahay 2 kilometer iyo dhisme loogu talagalay rakaabka ay si weyn gacan uga geysanayaan horumarinta amniga, isku socodka bulshada iyo kobcinta dhaqaalaha. Garoonka ayaana magaalada Baraawe ku xiraya suuqyada dibadda, taasoo dadka deegaanka fursad u siinaysa in kheyraadkooda badeed ee hodanka ugu suuqgeysan karaan qaybaha kale ee dalka. Waxaan aad ugu faraxsanahay marka meeshan waxa maanta ka muuqda oo aan rabo inaan qiyaaso, tusaale ahaan maalintii halkan aan imaanaynay oo aan dhagaxa dhigaynay waxaan ku nimid helicopter meel la marma lahayn. Dad badani ma aaminsanayn in meeshan ay garoon noqon doonto diyaarada ka soo degaan, laakiin si taas loo gaaro wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed iyo dadka walaalaheen oo amisom oo nala jooga oo cadowga difaacaya ayaa naftooda ku bixiyey. Waxaan leenahay inta ku dhimatay Allah u naxariisto, inta ku dhaawacdana ama dhaawac ku gaarana Allah caafiyo. Laakiin tusaale waxa ah halkan waxaa lagu dhisay rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyo la shaqaynta beesha caalamka. Laakiin waxaa lagu dhisay geesinimada shacabka reer Koonfur Galbeed iyo rabitaankooda, iyadoo xabad lagu ridayo inay dhulkooda xoreysteen dhisteenna garoonkan, waxay ka turjumaysaa horumarka ummadda Soomaaliyeed. Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu marka ay wada shaqeeyaan ma aha keliya in garoon Baraawe laga dhisaayo, laakiin waxay ku dhowdahay Koonfur Galbeed iyadoo kaashanaysa dowladda federaalka iyo ciidamada geesiyaasha ee qalabka sida ee sharafta leh ee Soomaaliyeed in dhammaan la xoreyn rabo dhulkii shabeellada hoose. Inta dhimanna waxaan rabnaa inaan dhammaystirno. Waxaan rabaa inaan qof walba oo qayb ka ahayd u mahadceliyo in garoonkan la suurto geliyo. Waxaa kaloon rabaa inaan halkan hortiina ka ballan qaado in 7 kilometer oo isku xiraysa magaalada iyo garoonka inay dowladda federaalku idin ballan qaadaysa in laydin dhisaayo. Waa mahadsantihiin. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Qeyre November sanadkii 2017 uu dhagax dhigay mashruuca dhismaha garoonka diyaaradaha ee Baraawe oo ay markaasi ku baxday lacag dhan $4.3 milyan ayna iska kaashadeen midowga Yurub iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Faadumo Cabdiqaadir, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.